salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaanba akhyaarta qiimaha badan ee aanu halkan ku wadaagno xogaha gaarka ah iyo dhacdooyinka iyo taariikhda waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa laba qaybood oo aan ku eegi doono bal hadda mucjisada ka dhacday afar jeer oo la isku dayey in qabriga nabiyullaahi maxamed nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee lasoo foqo iyo sida allah subxaanahu watacaalaa mar kasta oo la isku dayey in qabriga nebiga lasoo foqo gababaadiyeysiyaabo kala duwanba arintaasi hwdhacdekusoo dhawaada qaybteena koobaad taariikhda inta la ogyahay tiraba dhowr jeer ayaa la isku dayey in qabriga nebiyullaahi maxamed nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee lasoo foqo iyada oo wakhtiyo kala duwan ay ahaayeen isku dayadaasi sidoo kalena dadka isku dayey ay kala duwanaayeen waxa iyana mucjiso leh sida ilaahay subxaanahu watacaala uga badbaadiyey koox kasta oo isku dayday in ay qabriga nebiga farfareeyaan iyada oo taariikhda lagu hayo mucjisooyin ka dhacay xaalad kasta oo isku day ahayd oo la doonayay in lagu soo foqo hadhaaga jasadka barakaysan ee nebiyullaahi maxamed nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee oo ahaa khayru khalqillaah marka hore taarikhyaanadu waxay isweydiiyaan sababta keentay marka horeba in uu qabriga nebigu salaallahu calayhi wasallam uu maanta gudaha ugu jiro masjidka nebiga ee magaalada madiina ee barakaysan magaaladii rasuulka sala allaahu calayhi wasalam sidoo kale nool loo yaqaano yarib dad badani waxa ay ka war qabaan marka ay booqdaan masaajidka nebiga in ay halkaasi ku arkaan in qabriga nebigu uu gudaha ugu jiro masaajidka wakhtigan sida koca taariikhda islaamka nebigu markii uu ka soo hijirooday magaalada maka ee uu ku dhashay oo uu u adkaysan waayey dhibta ay tolkii ku hayeen waxa uu u soo haajiray magaalada madiina oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen qabiilooyinkii wakhtigaasi degganaa cududoodana ay isku raaceen in ay rumeeyaan nebinimada maxamed sala allahu calayhi wasalam diintiisana qaataan hawshii ugu horraysay ee nebigu ka qabtay magaalada madiina waxay ahayd inuu masaajid weyn ka dhisay halkii ugu horraysay ee ay fadhiisatay hashii amranayd ee uu kaga soo haajiray maka haddaba masjidkan waxaa ku xeernaa qolal ay degganaan jireen xaasaskii nebigu sala allahu calayhi wasallam oo mid kastaa uu lahaa albaab toos u gala masaajidka si guri kasta oo uu habeenka ama maalintaa joogaba ay ugu suurto gasho in uu xilliyada salaadda si toos ah ugu soo baxo masjidka nebi maxamed nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee waa uu geeriyooday waxaanu ku geeriyooday qolkii ay degganayd xaaskiisii aaisha binto abibakar ilaahay ha ka raalli ahaadee oo uu maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa ee uu bukay uu jiifay markii ay asaxaabtii rasuulku isugu timid si ay u aasaan sayidkii ummadda waxa ay ku kala aragtiduwanaadeen halka ugu habboon ee ay tahay in lagu aaso nebiga fikrado badan ayaana la keenay laakiin iyada oo murankii taagan yahay ayaa waxaa goobtii yimid asxaabigii weynaa ee abuubakar sidiiq ilaahi ah ka raali noqdee oo asxaabtii u sheegay inuu isagu hayo xalka arintaas waxa aanu u sheegay hadal uu ka maqlay nebiga sala allaahu calayhi wasallam oo ahaa in nebi kastaa marka uu geeriyoodo lagu aaso halka ay naftu kaga baxdo khilaafkii halkaas ayuu ku hadhay oo inta furaashkii meydka nebigu saarnaa kor loo qaaday ayaa xabaashii laga qoday halkii uu jiifay laguna aasay xikmadda ku jirta haddaba in nebiga sala allahu caleyhi wasalam qolkiisii lagu dhex aaso sida uu sheegay muftigii guud ee boqortooyada sacuudi arabiya islamarkaana ahaa guddoomiyaha hay-adda sare ee fatwada ee dalkaasi sacuudiga sheekhii weynaa sheekh cabdilcasiis ibnu baas ilaahay a unaxariiste xikmadda ku jirta in nebiga lagu dhex aaso qolkii caaisha ee uu ku dhex xijaabtay waxay ahayd cabsi laga qabay in haddii nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu aaso qabuuraha baqiic ee asxaabta kalaba lagu aasi jiray ay soo baxaan dad qabriga inta ay siyaartaan ku talax taga camalkaasi oo aakhirka la yimaada camal ay cibaado u arkayaan oo xadgudub ku ah cibaadada ay diinta saxda ahi jidaysay waxaa laga baqayaa in qabriga nebiga laga dhigo meel cibaado loo dul fadhiisto oo salaada lala doonto markaasaa layidhi qolkiisa ha lagu dhex aaso goorma ayuu qabriga nebigu gudaha u galay masaajidka sida koca taariikhda islaamka islamarkaana uu sheikh cabdilcasiis ibnu baas qudhiisu sheegayo <marrantan> yey, Muhammad, uqalay, yey, malik, ahaid, sanoo, bilod, mar arintan wax laga weydiiyey qabriga nebi maxamed waxa uu masaajidka nebiga gudaha u galay xilligii uu muslimiinta hogaaminayey weliid binu cabdulmelik oo ahayd toban sano iyo dhowr bilood oo taariikhda miilaadiga marka loo ego ku beednayd intii u dhexaysay toddoba boqol iyo shan ilaa shan boqol iyo shan iyo tobankii amiirkii muminiinta ee weliid bin cabdulmelik oo xilligiisi waxqabad badan lagu yaqaano diintuna aad ugu faaftay dunida oo dhan waxa ay amiirnimadiisu ku soo beegantay xilli geeridii nebi moxamed sala allahu calayhi wasallam ee uu ka soo wareegay wakhti ka yar toddobaatan sano xilligii uu amiirka ahaa ayaanu doonay in markii ugu horraysay uu aad u ballaadhiyo masjidka nebiga ee madiina qorshahaas ballaadhinta oo gaadhay in qolalkii xaasaska nebigu degganaayeen oo sida aynu kor ku soo xusnay mid ka mid ah yahay qolkii caaisha ee nebigu sala allahu calayhi wasallam ku dhex aasna sheekh ibnubaas waxa uu sheegay in culimmadii xilligaas jirtay ay amiirkan mu'miniinta kula teliyeen in aanu qolalkaas masaajidka gudaha u soo gelin laakiin isaga oo niyad samaa waxa uu u arkay in aanay taasi dhib keenayn waayo nebigu waxa uu ku sugnaa qolkiisa dhexdiisa markaas macnuhu waxa uu noqonayaa in qolkii uu masjidka soo galay ee ma noqonayo in qabrigii uu masjidka soo galay iyada oo weliba qaabka farsamo ahaan qolka dayrka sare loogu sii xidhay uu yahay saddex geesood ah farsamo aanay suurtagal noqonayn in dhan kasta oo laga maraba kubeegmoqbldaxukunka haddaba ah in qabriga masjid laga dhigto shareecada islaamku waxay xaaraan ka dhigtay in qabriga laga dhigto goob cibaado iyo masjid salaadda lagu tukado waxaanay jeexday jid lagula mucaamilayo oo ah in laga dhigto meel loo tago kusoo cibro qaadasho iyo geeri in loogu diyaargaroobo qaabka loo booqanayana uu noqdo in qof kasta isaga oo naftiisa la gaar ah oo aan dan ka lahayn jamaacadda kale ee la socoto uu qabriga ku cibro qaato iyo in laga ilaaliyo in maalin cayiman iyo taariikh la yaqaano la siyaarto iyo sidoo kale qaliin xoolaad iyo casuumad lala doonto xadiis laga soo wariyey sala allahu caleyhi wasalam nebiga oo marka af soomaali loo beddelo macnihiisu noqonayo ayaa uu ku yidhi alleh ha nacdalo yuhuud iyo kiristaan xabaalihii nebiyadooda ayaa ay masaajidda ka dhigteen ugu dambayntii haddaba culimmada muslimku waxay inoo sheegayaan in aanay bannaanayn in lagu tukado masjidka qabrigu ku dhex yaallo ama qibladiisu qabri tahay iyada oo uu ka reeban yahay masjidka nebiga oo isaga qisadiisa aynu soo sheegnay intaas marka aynu ka soo gudubno bal hadda waxaaanu eegi doonaa haddaba dhowr qiso oo tilmaamaya dhacdooyin kala duwan oo ujeeddada ay ka midaysan yihiin ahayd in la isku dayay in nebiga sala allaahu calayhi wasallam qabrigiisa lasoo faqo inkasta oo sababta loo doonayey iyo cidda doonaysayba ay kala duwanaayeen iyo qaabka uu qabrigu uga badbaaday arimahaasi iskudaygaasi soo faqitaanka ah iskudaygii koowaad haddii aynu tilmaano waa dhagartii koowaad ee loo maleegay in qabriga nebiga lagu soo faqo oo lagu soo saaro hadhaaga jasadkiisa daahirka ah wakhti ku siban sanadkii miilaadiga ahaa ee aa bqol iyo laba iyo tobankii waxaa dunida muslimka gaar ahaan waqooyiga afrika iyo qaybo ka mida bariga dhexe ka dhashay dowladdii lagu magacaabi jiray faatimiyiinta khilaafada faatimiyiintu oo taariikhaha qaar nasabka dadka haystay ugu abtiriyaan cali bin abidaalib iyo faatima bintu rasuul salallahu calayhi wasalam waxay ahayd khilaafada keliya ee madhabta shiicada qaadatay ee dunida muslimka soo martay bilowgii haddaba khilaafadani waxay xarunteedu ahayd magaalada mahdiya ee dalka tuniisiya laakiin sannadkii sagaal boqol iyo sagaal iyo lixdan ee tirsiga miilaadiga oo ay faatimiyiintu ku guulaysteen in ay xoraystaan dhulka masar ayaa ay dhiseen magaalada kaahira taas oo ay xarun uga dhigeen dowladoodii alcasiis bilah nasaar mucid bin ismaaciil oo ahaa khaliifkii shanaad ee khilaafada faatimiyiinta xilkana hayay afartan iyo kow sanno oo u dhexaysay sagaal boqol iyo shaniyo kontonkii ilaa sagaal boqol iyo lix iy sagaashankii ayaa ahaa mas-uulkii abid ugu horreeyey ee muslim ah ee intan la ogyahay ku fikiray in uu dib u soo foqo qabriga nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam oo uu weliba kasoo saaro meydkiisa nasaar bina mucid waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa nin fasahaad badan dumarka iyo belwadahana aada ugu dheereeya ficillo badan oo aan sharciga waafaqsanayna ku kacay sida ku xusan taariikhaha islaamka qaarkoodna nasaar waxa uu gaadhay heer uu rabinimo sheegto waxa uu ahaa nin madax adag midabo badan leh dhiigyo cab ah khiyaamo badan oo ragga qaar ku tilmaameen in uu ahaa fircoonkii wakhtigiisa tusaale ahaan waxaa la soo sheegaa in xilligiisii uu amar ku bixiyey in asxaabtii nebi moxamed sala allahu calayhi wasallem la laayo oo weliba magacyadooda lagu xardho albaabada laga galo masaajiddada iyo shaaraacyada sida ku xusan buugga siyer aclaam annubala imaama dahabi koox la taliyaal u ahaa khaliifkan oo lagu tilmaamo in ay munaafiqiin ahaayeen ayaa u yimid khaliifkan waxaanay kula taliyeen in uu meydka nebiga sala allaahu calayhi wasallam loo soo raro dalka masar taladaas oo uu si aad ah u soo dhaweeyey isaga oo ku yidhi sidan marka aynu sidaa yeelno dadku waxa ay safar joogto ah ku iman doonaan masar oo yool u noqon doonta muslimiinta dunida oo dhan waa sida ku xusan buugga al wafaa ee asamhuudi isaga oo haddaba fikirkii ku socda ayaa uu khaliifkii u diyaar garoobay soo rarista qabriga nebi moxamed sala allahu calayhi wasallam dhulkii uu damacsanaa in dib loogu aaso ee gudaha dalka masar ku yaallay ayuu diyaariyey lacag badanna waxa uu ku bixiyey in qorshahaasi si qurux badan uu u guulaysto kadib waxa uu diray nin lagu magacaabi jiray abalfatuux oo ciidan xooggan watay hawsha loo dirayna ahayd in uu dib u soo foqo qabriga sharafta leh ee nebi maxamed abalfatuux markii uu madiine yimid isaga oo aan waxba isaga tirinaynin in ay cidi qorshihiisan hor istaagto maadaama oo aanu ku ogeyn ciidan midkiisa iska difaaci kara ama u dhigma dadkii kama uu qarin qorshaha ugu socday ninkani dadkii reer madiina aada ayay uga cadhoodeen qorshaha abulfatuux waxaana la sheegay in nnin quraan ruug ahaa oo lagu magacaabi jiray asalbani uu isugu yeedhay dadkii oo u akhriyay aayadaha qur-aanka kariimka ah sida aayadaha laba iyo toban iyo saddex iyo toban ee suuradda atowba kuwaas oo uu alle ku sheegayo in la iska celiyo oo lala dagaalamo madaxda oo laga hor yimaado haddii wacadka ay ka baxaan ama diinta ay dhaawacayaan dadkii reer madiine markii ay wacdigan maqleen waa ay gadoodeen waxaana ka baxday cabsidii diiniga ahayd ee ay ka qabeen in ay daan, ka hor yimaadaan nidaamka iyo hoggaanka faatimiyiinta waxaanay ku sigteen in ay dilaan abulfatuux oo ahaa ninkii ciidanka hoggaaminayay ee madiina u yimid inuu soo faqo qabriga rasuulka salaallaahu calayhi wasallam oo sida ay taariikhdu sheegayso ninkaasi qudhiisu dib isula yaabay kana qoomamooday in uu amarkan hoggaamiyaha iska soo qaatay uun isaga oo aan diintaba eegin waxaa taariikhdu xustay in maalintii ay ciidamada abulfatuux dib uga noqdeen faqista qabrigan lafteeda ay soo dhacday dabayl si mucjiso ah u xooggan oo xataa awooday in ay lagado geelii iyo fardihii ciidankaasi wateen oo ay dhulka ku daadisay sidaas ayuu ku baaqday qorshihii koowaad ee soo faqidda qabriga nebi maxamed nabadgelya iyo naxariiisi korkiisa ha ahaatee halkaas ayaynu saaxiibayaal kasii wadi doonnaa qaybta labaad oo aynu ku eegi doonno hadda qorshihii labaad kii saddexaad iyo kii afaraad oo aynu isuraacin doonno haddii eebe idmo qormada tan ku xigta waa qorshayaasha isku dayga ahaa ee loo maleeyay qabriga nabiga sala allahu calayhi wasallam iyo inta jeeray laisku dayey in lasoo faqo halkaas ayaynu ka wada socon doonna haddii eebe idmo haddii muuqaalkani si uun kuu soo gaadho futland like sar adiga oo jannalkana ku soo biiraya haddii aanad weli ka mid noqon asxaabta nagu xidhan